أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسود وادا ورك صباح نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدانقو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيل كفرود داو وركي قدن بيه وا صباح نمي أحد أخذ بحساسي أي نصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرئيس الوزار روبلي مشرح حلقا مدحتين مدى أتاقن ميام بسوحا أو كشقين يا دور الشدق قرنكا فرماجم يو كرسي وكو عريرين دونا رئيس الوزارة صوماليا محمد حسين روبلا يا ميشا كساري إنو دمع وقل جروح الكم مدحتين مدى صوماليا ساحب كيس فرماجنا و كرسي وكو عريرين دونين وحونا شاعي إنو سن إس الشريح دونين دور الشدق لفيلا يو إنه دوان كدع دالكا روبلا وكهد لي مناسبات كدع ددك مدى داينيلا أياد كيي بلنقات كحكومة دا إيكو آدنا hoggaaminta geeddi-socodka doorashada daahfuran oo degdeg ahi laguna kalsoonaan karo wuxuuna ballan qaaday inuu u sinaado dhammaan musharaxiinta aniga dhankayga ka ra'iisul wasaare ahaan waxaan ka shaqayn doonaa doorasho cadaalad ah waxaan tusaale u soo qaadanayaa hadii ay tartamaan ra'iisul wasaari hore xasan cali khayre oo musharax ah iyo madaxweyne farmaajo inay ii siman yihiin ayuu yiri ra'iisul wasaare roble ra'iisul wasaare roble ayaa siyaasadda si fudud ku soo galay farmaajo ayaa ka dhigay ra'iisul wasaare waxa uu yiri dam gaar ah oo aan ka leeyahay doorashada ma jirto cid gaar ahay oo aan leeyahay adiga ku xalinaya ma jirto waa in sinaanayaan dhammaan musharaxiinta weliba si cadaalad ahay ayuu hadalkiisa ku sii daray Roble oo meesha ka saaray suurtagalnimada inuu isku sharaxo jagada madaxtinimada qaranka xubnihii kala duwanaa ee xafladda ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay inay bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee uu qabtay ra'iisul wasaare Roble sida inuu ka shaqeeyay xasiloonida caasimada Muqdisho iyo inuu dalka u dhaqaajiyo doorasho xor oo xalaal ahay Roble ayaa dhawaan la wareegay hoggaaminta doorashada dalka wuxuuna kadib qaaday tallaabooyin dhowr ah oo muujinaya inuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha doorashada inkastoo weli ay jiraan walaacyo laga qabo in filla Soomaaliya ay faragelin xooggan ku sameyso arrimaha doorashada dhinaca kale magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kulan xasaasi ay ku yeeshay ra'iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay James Swan kulankan oo qabanqaabadiisa lahaa wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay James Swan ayaa waxaa looga hadlay howlaha doorashada oo ay ka shaqeyso xukuumadda Soomaaliya oo hormuud u yahay ra'iisul wasaare Roble James Swan ayaa ra'iisul wasaare Roble weydiiyey sababta keentay dib u dhaca haysta fulinta qodobadii ku qornaa heshiiskii ay madaxda maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ku saxiixeen Muqdisho 27-dii May ra'iisul wasaare Roble ayaa si weyn isku difaacay wuxuuna wakiilka qaramada midoobay u sheegay inay ka go'an tahay in waqtiga doorashada aan dib loogu dhicin balse wuxuu ka cudur daartay inay jiraan duruufo adag oo u baahan in beesha caalamka ay gacan ka siiso sidoo kale kulanka ayaa waxaa si weyn looga hadlay amniga cadaaladda iyo shaqaaqooyin culus oo la xiriira amniga doorashooyinka taasi oo sida ku cadeed heshiiskii 27-dii May ee ahaa in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood ra'iisul wasaaruhu hoggaaminayo kuwaasi oo ka imaanay dowladda dhexe iyo maamul goboleedada dalka dhanka kale kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii dowladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay ay isaga kaashan lahaayeen taageerida dadka ku waxyeeloobay daadadka deegaanada Hirshabeelle waxaana la soo jeediyey in sida ugu dhaqsaha badan kaalmo loo gaarsiiyo deegaanada ay fatahaadaha ka sameeyeen ee ugu badan tahay Hirshabeelle kulanka uu ra'iisul wasaare Roble la qaatay wakiilka qaramada midoobay waxaa goobjoog ka ahaa guddiga farsamada doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbololshe oo hadalka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ahayd oo degmada Daaniil loogu sameeyey ra'iisul wasaare Roble ayaa ku ammaanay sida uu u maareeyey isqabqabsigii siyaasadeed ee dalka ka dhacay isagoo bulshadii isugu timid munaasabadda ka codsaday in si dhab ah loola shaqeeyo Roble Sanbololshe oo shaaciyey inuu isbedelay fikirkii uu ka haystay ra'iisul wasaare Roble berigii hore anigu waxaan dhihi jiray ninkaani mas-uuliyaddiisa marti ayuu ka yahay waxaa la dhihi jiray waa wax matare oo xilka ayaa ku filnaaday laakiin hadda xantaasi meesha waa ay ka baxday waxaa caddaatay inaad tahay nin nabdoon ahay oo soo daahay ayuu yiri Sanbololshe sidoo kale waxa uu tilmaamay in mas-uuliyad adag hor taalo ra'iisul wasaare Roble isla markaasina dhammaan Soomaalida uu waajib ka saaran yahay inay gacan siiyaan ra'iisul wasaare Roble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo dabar jibin la rabo madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo arrin culusna la damacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu isku soo daago xilka madaxtinimada Soomaaliya laba arrimood awgeed
كو مدحوين الدنيا ياسكو أركا مدحل كاني كوهلي كرم مغا عيا دقالة فربضان إيا دو دولة دا إمارات كعرب تا أي تاغير حقن أموجي نيسا مدحوين الدني مد اللبادوا إن داني اللغو دبر جبين أيو مدحوين وقت يوكا دعاي فرماجة سيدا أو جيدنا بوسكا أو سفدود إسكاغا هاري دونو فرماجة حسا يشي سعيد عبدالله الدني أيا وين كرا جغدا بدلان أو حد كفر ليو ما دام هدي وسسو شرحو تن بدلان أو وي دونو إلا لو كل سوية أيا ورباهين تأو شيغ إن هدي أي دعضو سيدا لقر شيئي عليس وين فولي دونا مدحوينا وقت يوكا دعاي فرماجو إيا سدح مامول قبلت وو صاحب كدكتاي مدحوينا وقت يوكا دعاي فرماجو كواسو كلاكو فور قلبيت قلمودكي هير شبالي تسالة أهان حل لبانا دا أغوب بادن بار لبان كاوحي كاي مانا يان ديگانا دا كوفور قلبيت وحانا لفتا قرين oo dhinaca hooyada qaraabo kala ah farmaajo oo isku dayaya in codadkaasi abtigiis meel aan ahayn lageynin sidoo kale gobolka gedo oo axmed madobe loo daayay inuu maamulo doorashada ayaa saddex meelood meel ka heli kara madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday farmaajo maadaama xildhibaano badan ay taageersan yihiin dhinaca hirshabeelle iyo galmudug waxaa ku xog badin kara musharaxiinta mucaaradka oo xildhibaanada imaan doona dadaal ku bixinaya in codadkooda ku xisaabtamaan maadaama ay kasoo jeedaan midowga musharaxiinta mucaaradka ragga ugu awoodda badan madaxweyne dani oo hadda budlaan hogaaminaya ayaa xildhibaanada federaalka imaan doona gacanta ku dhigi kara marka loo eego sida awoodda maamulkaasi isaga ugu fara adag yahay si kastaba ha ahaatee weli si shaacsan dani ma u soo bandhigin qorshaha la ogaaday inuu doonayo isku sharxidda xukunka soomaaliya iyadoo 2012-kii uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii xasan sheekh maxamuud la bartamay si kastaba ha ahaatee dani haddii uu isku soo sharaxo waxa uu imaaraadka ka helayaa malaayiin iyo malaayiin doolar sidoo kale dabarjibin xooggan ayuu ku noqonayaa madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee farmaajo dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa safaarad cusub waxa ay ka furatay dalka aserbaijan oo ka mid ahay waddamada gacansaarka la leh turkiga iyada oo warqadda aqoonsiga laga gudoomay safiirka cusub ee soomaaliya ee aserbaijan si loo xoojiyo xiriirka labada dal waxaa safiirka soomaaliya u fadhin doona aserbaijan mudane jaamac cabdulaahi maxamed ka gudoomay warqadaha danjirnimo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi bayramov master jaamac ayaa si gaar a ugu shaqayn doona adkaynta xiriirka labada dowladood iyo inay yeeshaan iskaashi dhinacyo kala duwan wasiirka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday isaga iyo danjire jaamac ay ka wada hadleen sidii loo ballaarin lahaa xiriirka labada dal si waafaqsan shuruucda caalamka sidoo kale labada mas-uul ayaa isku xog wareystay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2012-ka aserbaijan waxa ay xoogga saaraysaa xoojinta xiriirka soomaaliya ee saaxiibtinimada ku dhisan booska ay joogto way nagu taageertaa dabcan sidaasi oo kale ayaan u nahay waxa aan rajaynaynaa in danjiraha cusub uu sii wadi doono howlaha hor yaalla ayuu yidhi wasiirka soomaaliya ayaa sannadihii dambe xoogga saartay xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyada oo xiriir toos ah la yeelatay waddamo badan oo ku yaala caalamka dhinaca kale maamulka degmada duusamareeb ayaa warka soo saaray weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay bartamaha magaalada oo caasimadu ah dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug qoraalkan uu soo saaray afhayeenka maamulka magaaladaasi bashiir maxamed salaad sanka ayaa waxaa ugu horeyn tacsi loogu diray eheladii dadkii ku dhintay weerarkaasi iyada oo kuwa dhaawacahana loogu rajeeyey inuu eebbe caafiyo bashiir sanka ayaa sidoo kale shaaciyey in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano dheeraad ahay islamarkaasina ay ku raad joogaan kooxdii ka dambaysa falkaasi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in falkaani uu ahaa mid wuxuushnimo ah islamarkaasina ay cadaaladda hor keeni doonaan raggii ka dambeeyey dhacdadaasi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.